بسم الله الرحمن الرحيم. وحن جلال الله إن المحدين كشيغو وحيالحنا الدوينو دو أغادي إليهين قولا ياشن غير حمر كسميسانا يعني يعني مدرين كعن كو ديقلياشي يدقال أغياشي صوفر أنا قوح عن الوشكور وين كاهينا إنو كعن كو ديقلي دقال أغا أها mid ay ma kashaaribu ah way sameystay oo la yiraahdo la oran jiray Morgan oo ummadan wqooyiga joogtay xasuuq ba'an u geystay kaas ayaa imkana la leeyahay baarlamaanada ay sameysanayaan reer xamarku ha lagu soo daro yacni dadka faraha cadcaddi ka yaalaan ee dembiga ah ee qiran qoran ee la og yahay loo haya markhaatiyaal fara badan oo kaga furi kara maxkamad adduun ayuu ka mid yahay ninkaa odayga ahi la yidhaahdo Morgan. Waxaa ka mid ah maslax Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, oo dadkaasoo midana doonayaan inay baarlamaanada galaan xamar si mar labaad haddana xasuuqii hore ay geysteen ay mid kale ugu daraan. waxaan adduun weynaa u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa golayaasha qoladaha ka madaxda ah ee samaynaya dowladda xamar u samaynaya golayaasha in aanay ku darin dhiiggii hore oo facgacanta ugu jira oo farahooda ka qoyan in haddana mar labaad la yidhaahdo madax baa laga dhigayaa oo ama ay kaga baxsadaan isleeyihin kaga baxsada maxkamad ama tii oo kale hun ay geysan doonaan waayo tii horean waxba ka gaarin. Kolkaa waxaan kula talan lahayn dowladda xamar samaysanayso baarlamaanada iyo adduunweynahana aan u sheegi lahayn haddii ay suuragal tahay in laloo soo qabto isaga iyo wixii la halmaala iyo liiska dheer ee aanu hayno ee dembiilayaasha ee doonaya haddana mar labaad in ay ku fadhiistaan kursi ummad laga xukumo oo ay dembigii oo kale geystaan.